taasoo ay ahayd haddii sidaan la sameeyo in Soomaaliya ay noqonayso waddan waddamada adduunka la mid ah deymankii laga cafiyo shaqooyinkeeda lagu kalsoonaado iyo maaliyaddeeda waa in la helaa maaliyad iyo xisaabaad iyo miisaaniyaad isku xiran oo waddanka oo dhan la helayo iskusi in xisaabirka loo sameeyo waddanka oo dhan isku system loo sameeyo miisaaniyadda marka la samaynayo hadafka guud wuxuu noqonayaa noocaas waxaan rabnaa shirarkan hore idinku socdeen kan inuu kii saddexaad iyo kii labaad yahay ma garanayo waxaan rabnaa in laga faa'iidaysto sida loo kala lagu kala horreeyey sistemka dowliga ah iyo xisaabaadka iyo miisaaniyadaha qolaba qoladii markaas ay wuxuuna experiencea dheer tahay in laga faa'iidaysto puntland 20 iyo 2 sanoba hadda wasaaradda maaliyaddu dhisnayd sistemkan dambe oo world bankiga ayna kala shaqeynayaan dowladda federaalka iyo wasaaradda ugu horeyso oo markii u horeysay intii badnayd gudatay hadda 85% leeyahay shartigii loogu talagalay nidaamkii waa sameeyeen weeye wasaaradaha kalena waxaan rabnaa in laysa soo gaaro xisaabaadka waxaan rabnaa in laysa soo gaaro hadhowna ay timaado haddii rabbi idmo system xisaab xir iyo miisaaniyadeed dhammaystiran oo dalka dhan uu ka midaysan yahay halka ugu dambeeya kaasuu noqonayaa kolley muddo 7 beri halkaan joogaysaani magaaladan magaalooyinkiini oo kale weeye qolada reer puntland waxaa la rabaa inay soo dhoweeyaan walaalaha ka yimi gobollada iyo dowladaha kale waxaa la rabaa inta la joogo in laga faa'iidaysto waxyaabaha laysku waxyaabaha la rabo in la barto ama lakala laysweydaarsado waxaa la rabaa in laga faa'iidaysto oo ay dhacdo in ay la helo dhammaystir aqooneed oo ku saabsan labada qodob hadda aan ka hadlayno intaa markaan idhaahdo waxaan rabaa in aan la wadaago halkan madaxda iskugu timi wasaaradaha ah in Soomaaliya ay mid tahay in Soomaaliya ay la rabo in waxyaabaha ugu badan oo muhiimka ah ay ka midaysan yihiin ay ka mid tahay qaybta maaliyadda hadda si fiican baan wada shaqayn jirnay intii hadeer waayadan dambe oo de timekii uu soo yaraaday wixii ka horreeyey haddeerna waa kan kuwii technicalka ahaa weli sidoodii baa loo wada shaqaynayaa waxaan rabnaa in sidaa loo wada shaqeeyo inta la gaarayo yoolka guud oo ah in waddanka dhan miisaaniyaddiisa iyo xisaabxirkiisu isku hal nidaamoo la yaqaano oo xisaabiyaha jooga xisaabiyaha guudoo jooga jubbaland iyo kan jooga koonfur galbeed iyo kan jooga puntland hirshabeelle galmudug banaadir dhammaan in isku hal system uu noqdo systemka tan federaalka oo xisaabiyaha guudoo dalka wuxuu dhan inay isku xirmaaniin baa la rabaa aad iyo aad baa u mahadsan tihiin
waxaan rabaa inaan idiin sheego in shirkii ama tababarkii idiin furan yahay iyo wadaxaajoodkii aad iyo aad baa u mahadsantiin. Soo dhawaada mar kale.